waxaa jiro magaalada aadaan social media isticmaalaan gabar iska dhigayaan naayaha ma aragte meeqa naag hadda kahor waxaad aan taqaanaa nin social media ku jiro oo caan ah hadduu tagee meel kalu jiraaye ma is inaashee marbiye waxuu idhaa qoftaas gabar ma aha baande holof gabar war waxa gabartaa mana meeqanina idhaa gabar ma aha war garoobnimada ceeb ma aha wallaahi bilaa garoob sharafee leedahay waxayda mar hore lasoo kala tuuray soomaali waxaa ku yaalo meel oo nalal kala dedemiyo habeenkii ani wax kastaa la ii sheegaa soomaali ka dhaco dowladda laakiin ma ogaan bliis dowladda waddanka wax ka qabtaa naaga jiro social media isticmaalo meel waxaa jir nalal kala densado zam la siista habeenkii marka la densado waa laisku nashiiqaa la iskaaga dhigaa taariikhdaada waan hayaa gambo ka codsanayaa meelaha nala kala dumiyo anaan ii geenaayo waa lii tilmaamay waan ii geenaa bliis meelaha soo xexeera oo lagu ganacsado dowladda waxaa ka qabato meelaha la aada habeenkii nala kala dumiyo because muqdisho waa dhul soomaaliyeed waa dhul oo muslimiin ah dhul xaaraan uma rabno naaga habeenkii meesha magacooda iisoo sheega horta magacii ay umay maxaa la dhahay wallaahi bila dadaasoo qorway wallaahi bila bis house ayay ku taalaa anaa gabar caan kusoo arkay urwey buuxaan wadanka xalay qabsada meesha magacood ii sheega an waa geena maqtuun banaan social media isticmaala dowladda waxay ma qaadi kartaan waa geena meesha habeenka isku waxeena kamarad qarsoonaa qaadanaynaa kamarad gluus lacagta soo aruuri gifti soo dira kamarad gluuskaa soo qaadan faande naaga badana caanaa u jeedo banaanka keena lacagtaa isku soo dadar kamarad qorsoon qofkii ahaa isoo dhiibo diyaarta isoo saaro yaa waa soo duwa faadwalaahi naaga badanaa de kamarad qorsoon dawkicileed maxaa soo bixi lahaa mid oo ku dhegto bahaasha la jiidayo mid tayileyso mid meelaha mugdiga waxaawey meelahaaso xalii sheegaanii sheegaa nimanaa noo sheeg dadaqabaabe qaraabataa waa nii soo qorxinaynaa walaahi dadka gabdhaha iska dhigaa qaraabanaya joojiy zor dadka madaxda xataa way aadaa meelahaas mugdiga ah qofaa aadin malaha wjigoodawjigoodaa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 a
شرم بوي كنت وركسايك وشرم بوي هاي وآخر إلى نفسك خالد نعرف قلنا ها ورعمي هذا أنا وحارك إلهي وكان الله يودي له ما ترونا الشيء دين الإسلام بحكي في عنا جرو ده وقال لي يودي قف سوشيال ميديا وحارك كجرو قرآن أخوني إلهي هو يدي يقدمت كسوح عن قلا أنا ميت كام قلا حتى قف عن أتقارن أو قرآن أخونا جرو ورمت كذان إلهي مكبقان جنبه إلهي والله إني سكبقينا قد هاي تيك توك لي فرصدان وجي إلهي هل مرة حكو حجيني سنتك عان كلايفكم لك لسوق بتو كل يقول إنا براويسين مرتين هاده هل قفا كتين قرآن أقرية دي آيات وسوق بتا مرك جيم كلا دمي أولي راي قرآن أقرية دي قرآن أقرية دان إنت أقانا أقرنا مفانت إنت أقانا لإصابرو أقرنا لكن أيكا أقرية دي ورها أقريان social media saasocshada ala sanaa xade aniga allah billahi gambangamba waxa la idhaa aniga in aniga kan xasna ama kelis ciwaanka hal bixi cadeen ma haysa ana ku dhac ciwaanka hal bixi sheeg cadeen bal ikeen qofki saleeman cadeen ikeen naag iskir gada deel kirtniimo si loo ne ki wey qana loo badbooda ani waa badbooda waa badbooda quraane waa ka qana yuko inta soo bartay aba sidii ma aad kursi aqrinay naftay keenay live ka bixirwaye haa u aqri aad u aqrinay ee nazil aqri
أنتي إيش قلتينه آخرنا؟ الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يعودون حفظهما وهو العلي العظيم. مرشدان وعهاي مرنشيق وعهاي على كعبسي مرون فعهاي إلهي وحك بريا إنو نسهنوني إلهي وحك بريا دنبينا الدنب والدنتين المنافو إلهي وحك بريا إن تيك توك إنو يبسو مدوويو إلهي وحك بريا قابنا الشدا إن إلهي يعفي إنت دنبي أقلي إلهي وحك بريا إن تكون أوقف أو دمت إنو إلهي إنو حريستو إن تكون أوقف أو دمت دنبيو ذا إلهي إنو لقو إن تقف حنوصل أو تبعان أو سكرات إيه سكرات كدتك سكرات كي ونفتك بحرو إلهي هأفضيو إن تقف أو حنوصل أو تبعان أو سكرات أي كان إلهي عافيو إن تقف أو والنه إلهي أصف يعني إسيو إن تقف أو قبيل كوالنه إلهي قلبه ذو قبيل هكا تشترو لأن يرادة إلهي أسكوم لبيو إسيو إلهي وحك بريا سومالي إنو نبط نوريو إلهي وحك بريا إن سومالي إن حاسيني مقلب يوض لأي سار قف كان مكاسري قف كان جنة إلهي قف البوس أيوسنا بوسير إي بوس وين قف كلاسي يبو حسكو مريا إنو جنة نان هستو أو إيهانيك جنة نان هستو مش أوين هستو لأي بكوسري بكوس إيمان كلاهي واحكست إيمان واي سمبري إن أنا دينتي كمتشجي وسلاتي كمتشجي إلهي كعبسي كمتشجي inkaas nafudeed nimo iyo wadamada kale aan ku soo koray iyo dhaqankaas ay yeelayso ilaahay jidka toosan ilaahay ay qanaan u soo aadiyo damir xumadaas nimo iyo qof wax isu bil in aan caayo maxay la asay ay caayano shibka oo arinteeda iyo murugteeda iyo stress i heesto ala si xabaal u cunwaal caway markaas lagu tixgeliyo qof ku dhaawacay inuu tixgeliyo maaha in social media maanta hadii la dhaw qof kale 1 million heesto am qof hal milyan heesto am qof hal qof oo u jira TikTok waxa la yahay aalad dhan social media waxa iskala jeena jeenana maanta waxa sameyn karta social media TikTok dhan aalad la hayo ay joojin karta qismanta hal milyan heesto mise ya hal qof heesto waa shaqada social media waa meesha kaliya isku barto waa aragtay wadan dhan oo India la dhahayo in laba sano ka hor wadanka India la hayo ayaa laga isticmaali jiray social media on TikTok qof kasto wuxuu qeystay 10 milyan 14 milyan 20 milyan 20 milyan ay qeystay anaka hal milyan fan ayaa la urteena waxba ahayn oo aku gaarin karno blowing kooban halkaas milyan ma ahan dadka u jeedana isku mayaan in social media isku dagaalo social media waa wax aalad oo gaal leh gaalkaasna wuxuu ka sameeyaa lacag giftiyadana la siiyo lacag badan aan la siinay qaar waxa ku qasato on social media TikTok qasato qaar yarna waa helay okay een mideed kale ne social media waa wax isku barto waxa jecelaanahay anaka ani waxa jecelaalaha ciwaankii markuu soo laato oo TikTok markuu soo laato wax fiican inaa soo gudbintoono oo sadaqa ah oo dadka ku caawinayo dambi kasta aqalana ilaahay tartir haya afiyo qof kastana xaq atsanaya si qalbiyan ay iska akti aqalad kale ama qalad yar inta wanaayo een TikTok jeenaha leh maalin way dhici doontaa TikTok dhan oo la isticmaalayni oo aalad kala soo baxdo ma fahanteen hal milyan haystaa 10 milyan haystaa in isku dhaafaa kulay waxaad tihiin qof musuur ka masirsan oo horumarka maanta ay gaaranay ka masirsan aad tihiin horumarkan anina kinimadeed ayaa ku gaaray qasab kuma gaarin qalbigay ku gaaray nadiifka ah iyo ilaahay in jecel in yaa isku kifin aan hay u tagina in xumaatada iska dhaafaa in qabil kana iskaraafa hebel yaa waa hebla yaa waa iskaraafa naag ingistay ash naagta kale loo jaayo kus ilaa wuxuu dhaqo ku soo weeraro waa iska xaliya qofku toon haaje mid kale in Soomaali Maxamed qabil ka iskaraafa walaal noqdo isku tubnaada.